daawadayaal waa anigu ah warsame kaafi abdirashiid aadan halkani waa magaalada ceregaabo ceregaabo waxa ay magaalada madax u tahay gobolka sanaag oo ah kan ugu ballaaran gobolada Soomaaliland hadaba inuu ceregaabo soo noqonay daawadayaal toddobaadkan waxaanu idin haynaa warbixin ka duwan kana xiisa badan warbixinihii aanu hore idinku soo gudbin jirnay deegaanada xeebaha iyo buuraleyda uu qaniga ku yahay gobolka sanaag waxaa ku duugan taariikh badan oo qadiimi ah iyo sidoo kale goobo bilicsan oo soo jiidanaya indhaha bini'aadamka daalo karin hareed godka tabca madarmuge rugey ceeldibir magaalo xeebeed dhamayd sheekh isxaaq iyo laasdhaan waa deegaanada aanu cagta dhignay haddaba intii aanu ku jirnay socdaalkayga daawadayaal waxyaabihii aanu la kulanay waxaa ka mid a god loo yaqaano god caruus isla markaana waqhtiyadii hore ee dadku uu reer guuraaga ahaa ay ka dhaceen dhowr aroos godkani oo marka aad gasho gudihiisa qaadi kara dad aad u tiro badan isla markaana waa god u samaysan sida hoolasha huteelada oo kale siday noo xaqiijiyeen qaar ka mid a dadka deegaankaasi waa god noqon kara guri isla markaana ay degi karaan qoys dhammaystirani haddaba godkani taariikhdiisa waxaa noogu warbixin doonaa mid ka mid a dadka deegaanka waxaa godkan waxa god caruus haye dad baa isku aroostay aroos baa ka dhaa marka hore iska dalku iska adkaayaan waxaan wadooyinka iyo gaadiidkan iyo tigaa gaari aanu lahayn baabuurtani waxaan aanu lahayn halkan imanka maraynaa wadayl iska aado reer guuraagu maro godkan kale reer guuraagu markaa dabadeesa ninkin xaaska isleegan jiray aroos ka dhici jiray hoyba uma bahan jiray dhowr aroos baa ka dhacay godcarisgodcaris baa leedahay guri ballaadhan oo ruga ka mid a rugay ruga ka tirsan waxaa leedaha guri ballaadhan daawadayaal sidoo kale intii aanu ku guda jirnay socdaalka yaga waxaanu booqanay sheekh isxaaq oo ku aasan agagaarka magaalo xeebeedda qadiimiga ah ee mayd iyadoo sannadkiiba kumanaan dadyow ahi ay soo siyaartaan xabaasha sheekha waxaana halkaasi ku dul yaalla ceel loo yaqaano ceel daahir oo dadka soo siyaarta xabaasha sheekha ay jidhka ku sii maydhaan ka hor inta aanay gelin xabaasha ama goobta uu ku aasan yahay sheekhu sidoo kale isaguna waxaa jira dhagax la sheegay inuu sheekh isxaaq uu dhabarka saari jiray isla markaana ilaa iyo haatan ay dadka qaar aaminsan yihiin qofka dhasha iska waaya ee dhabarka saara inuu heli doono ubad mawlac baa la yihahdaa oo qofka dhasha iska waaye dhali waaye baa saara dhabarka taariikhdiisi hore maxaad ka haysaa ciyaarahaydii iyo dhaqanka noocyadooda badan oo wakhti habeennimo ah nalooga ciyaaray goob caweys ah ayaanu daawadayaal iyana idin haynaa waxaa tahay dhallinyarada gobolka sanaag caawana waxaan ku sugannahay gegi laga ciyaarayo ciyaarihii dhaqanka ahaa oo kolley in badan aad ciyaaraysay bal waxaad nooga warbixisaa daawadayaasha nooga warbixisaa ciyaarahan inta noocay u kala baxaan iyo ciyaartan iminka socota bismillahi raxmaan raxiim aad baad u mahadsan tahay wariye kaafi aad baan kuu salaamaya adiga iyo saxaafadaada ciyaarta ugu horeysa lagu bilaaba waxa weeye hana haybsaan waa dhaqankeeni hawsa jirka ahaa ciyaarta ku xigta waxaa la dhahaa hoolebi hoolebida waxaa ku xigta hogolka casar oo jandheera oo taa hore waxa weeye hana haybsan waa afar nin hoolebiduna waa afar nin hogolka casartu waa laba sidaa awgeed markaa dhaqankeenni weeye saasay u kala baxdaa habeenkiina waa jandheer iminka waxay u dhaxaysaa jandheer iyo hogolka casar maadaama ay tahay xilli qoraaxdi dhacday oo maqrib dabadiya aad baad u mahadsantin adiga iyo saxaafadiinaba waa anigoo ah warsame kaafi cabdirashiid aadan ceregaabo magaalo madaxda gobolka sanaag